السلام عليكم ورحمه الله وبركاته لما شعب وينها سولو سوماليه سولو ودا وحلوان شعب سوماليه حلوان دعت نبدينا رشنت الشك هنبقن او اذن لا اد سو دواد اد سو دواد برنامج كشار غريا ميلدر غارسيا ساعد بساعد دورشبا دلك اسي دواتو لبد سر اي سي كو ايسو حارد وسيا لابد بوندره او بلايا كتاغن مالها كنا لا شيغو وا وху كسو بخصدي حبسغا saas oo maleha ee nalka waxaan rabaa inaan ka sheego dad waxaan maqlaayay Faisal Abdul Botan baad dhintay la saawad dhintay ki hargeysa la geeyay ki berbere la geeyay waa baxtiye kana hadduu baxtiye iyo jeer garanay bulbahanta waxaan leeyahay berbereya waa idin meel saa ee sheer garanay barnaamijka aad u sheer garanay oo meel leer gaarsiiyo waxaan rabaa xamar waa nabad xalay barnaamij aan soo galay oo aan saacad ku jiray waxaan kaga hadlay xamar waa nabad waxaan isweydiinayay oo aan rabay inaan jawaab u helo what is the meaning xamar waa nabad xamar oo nabad ahayn xamar waa nabad waxaan wada ognahay maanta shaqaalihii hormuud lix kamera in la cunay dambas xataa la waayay macnaha hal far oo iyaga ka mid ah in la waayay xalay waxaan ognahay magaalada muqdisho in qaraxyo iyo qim iyo qubti ay ka socotay caawa caawa mid maxaa u dambeeyay ka caawa boondheere ka dhacaysa laba ciidan baa isku hor fadhiya oo labadaba la leeyahay waxay ka wada tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya waa laba ciidan haddaad badar la boobay iyo briis la boobay maqli jirtay caawa iyagii baaba ilkaha iskula jira ciidanka qaranka Soomaaliyeed baa ilkaha iskula jira Muqdisho ka socotaa waxaan isleeyahay marka General Sheegu miyaa soo baxsaday ha isdhihin adiga laftirkaaga been waay General Sheegu ma soo baxsan miskiin dulma waay xabsi ku jira waa fartii horeysay la qaaday ee u booday faraxa hadda faraxay sii maraysaa kan wax yar buu ahaa miskiin yar hadda waxay sii maraysaa laba ciidan inay isku hor fadhiyaan boondheere oo shacabkii degana caawa ay qaxooti yihiin waxay sii maraysaa magaalada Muqdisho shacabkii ku noolaa inay cabaadayaan waxyaabo badan ma ku tirba weligay habaar noocana dhagahaygu ma maqlo anigu sa waxaan ku daraa habaarka ninkaasi markuu habaartamo aniga walaxaan ku dari rabaa habaarkan ku dari rabaa een share garee barnaamijka aad u share garee Meller Garcia kora loo qaado ninkaan la dhageysta sida uu madaalo u halbaarayo oo yaraa jiro ugu xumaada ku qabna dawladdan qaatada gudoomiyaha gobolka doomiya hal dollar ku shaqeeyaan ee ara shariif bici waxa la yaqaan shay dawlad oo doomiya hal dollar uga qaata akoonka madaalada ku dhacda laamiga marayna saas u yeela cudur ilmiis ku wasaala ku ridin laagta cashuurta jawaabkooda ku dhacda dabaqyo ku dhistan naagay ku arasan cudur cudur oo imiisa ku wasaha ku dhaca aniga waxaan leeyahay madaalow cudur aad habartaa ku wasta kugu dhaco cudur aad habartaa ku wasta kugu dhaco nahaab yahow sheegadka ah ee tulkiis inta ka faanay dad kala sheegtay cudur aad habartaa ku wasta kugu dhaco xamar meel walba laga qaylinaya qof walba qaylinaysa habar gidira qaylinaysa oo cabaadaysa waxaan isweydiinayaa marka xamar waa nabadan la sheegayo maxaa lagu gees garaacayaa maxaa la iskaga riixayaa xalana waa ladiin sheegay waxa la iskaga gees garaacayaa meesha la yidhaahdo gara waa nabad ah baa la isaga bareeteynayaa inaad adiga been sheegato oo xalay dadkii dhinteen aad qariso caawara ilaa hadda aad isku dayeysay inaad qariso laakiin markuu soo boodboodayo uu meelyaha yaallo meel walba taallo in magaalada Muqdisho caawa ay ka socoto xaafadda boondheere rasaastii ugu xumayd ee ka dhacayso tii ugu dheerad ee ka dhacayso ummadii boondheere deganayd ay caawa taagan yihiin inay qaxaan madaxweynihiina dalxiis iyo safaarad bob iyo dhul bob iyo briis bob uu ku jiro bale la fiiriya Muqdisho nabad waaye haa nabad waaye Muqdisho qofka Muqdisho jooga ee loo sheegayo Muqdisho waa nabad ee doqonka ah ee dadkan abaartii dhuundheera ay lacagta ku bixinayaan Muqdisho waa nabad dhaha wareedha Muqdisho nabad ma ahan Muqdisho nabad laga dhigo anaga Muqdisho ma nacbin Muqdishaan ka soo jeedna laakiin Muqdisho nabad laga dhigo oo dadka beenta laga daayo dadka ha loo shaqeeyo Muqdisho geeska gees way qaylinaysaa habeen aan 20 qof lagu dilin ma jiro habeen aan la isku dhex dagaalin ma jirto hawiyow nina waa adeer reyaaro bareechada ma laga diisan garowa bruteerisimya war garowa waa nabad dadkeeda nabad ka dhigtay isimadeeda nabad ka dhigtay boqoradeeda nabad ka dhigtay dadkeeda jacal nabad bay ka dhigteen
أبيك get up, stand up. ها ميك ميك لا جرو كضيو جرو كضيو جرو كضيو نبات كديك مقدشو تكرد بعتذوك هاي ستة جرو وحي هاي ستة مضح أي شعبك حكومان أدوك ما هاي ستة مضح أي حكومته سو ما علي ما هاي ستة مقدشو أنك عليه لو توتي ما هي لو توتي ما هي أدوك هاي ستة توتي أدوك ستة توتي أدوك لأن مقدشو هاد ساكت لأن كم توتي تتعا ومدافيع ku daadanayso ee rasaasta loo kordhayo ee la baabinaayo wixii military lagu sheegay qaranka Soomaaliyeed ay leeynaayaan isku dhaxlaynayaan magarwa mataarad ba soo hawiye ma mahdi Soomaa waxa dhimanaya caawiyaa waa hawiye waxa xalay dhimanaya waa hawiye waxa habeen hore dhimanaya waa hawiye waxa cashuurtoodi inta la cuno laamigana dhooqada iyo xaarka dhaxmaraya yaa waa hawiye aniga marka aan xaqiiqada ka hadlo adiga hayla yaabay barnaamijka share garee meel leed gaarsii kora loo qaado runta iyo xaqiiqadu waxay tahay hawiyo daarood ku dayo ama daarood noo tali dhe oo ogolow dhabarka dhigo dhabarka rido lagu taliye in lagu taliya ku fiican tahay hore loo sheegay maxamed siyaad bare tu farmaato farmaato maxaa ka dambeeyay dhiiqo dhiiqa ka dambeeyay dhiiqo gondom ka dambeeyay aka waxaan ku dhub ku dhub ka dambi maalin ba maalinta ka dambaysay doorashada loo sii dhawaanayo muqdisho waa sii hulci waa sii gubihi waa sii kare dadka muqdisho jeegana waxa loo sheegayaa muqdisho nabad waa kuwaas ay aqliga looga hadaa marka caawa caawa tii u xumayd ba ka socota ilaa baris waxa waxaan ka bacanana in mid caawana loo soo qabto sidii tir la sheego I don't know waa mid la ngaab ahaan u maleeyaa ninka gurigiisa lagu weeraray nin Cornel ah gurigiisa lagu weeraray la yiri ninka Cornel ka ah waxa la rabay in hubka laga daadsado guriga lagu weeraray xaaladii adkaatay sidii General Sheego oo xiniye iska raadiyay waa dagaalamay ilaa hadda xabada socota bug iyo bacda socota laakiin meesha ay ku lamaato qasaare aad badan ba jira sababtoo ah meesha ay laba ciidan ku dagaalameen waa centerka magaalada Muqdisho difaac talaan mitriso law alaan mitriso shacabka allah bidda salaama laakiin meesha uu dagaalku ka dhacay waa ubuucdi magaalada muqdisho waa pondere meesha dagaalku ka socdo laakiin waxaan leenahay ilaahay shacabka habad baadiyo generalka la weeraray waa soo ogaareena hadda soo ogaareena laba maado mid noqaa horta laangaab buu noqaa saamulaya shurun shur hawiyo noqaa warka ay qora nin shurun shura oo ciidan haysta ayuu noqaa ama waxuu noqaa israadraadin habar gidir iyo abdal aan daansi oo noqaa labadaas uu noqaa aniga horta ku sheegaa mugti xaqiiqada ku sheegaa laangaab shurunshuur hawiye ah ayuu noqaa ama waxuu noqaa habar gidir iyo abdal istaan daansanaysa waqtiga soo uray waxba soo uray waxba salag leh waxba salag leh waxba salag leh 1991 ki ayaa salag leh 1991 ki waa joogtaaba muqdisho way joogtaa xaqiiqa way joogtaa caawa hadiiba 2024 laba ciidan inta isu soo fariisto soo hor fariisteen ay rasaas isku lisaayaan oo shacabka magaalada muqdisho loo arxameynin oo aan loo turaynin oo aan waxba ka gelin wareede lix sannadood oo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweyne ahaa raashin ciidanna lama bdhacayn basrool ciidanna lama dhuuqin saraakiishaana waa u saraakiishii ciidanku waa un ciidankii laakiin madaxweyne tuug ah gudoomiye tuug ah uu leeyahay ana horta ku sheegaa madaxweyne qaa'ina wasiir qaa'ina uu leeyahay madaxweyne ri'ah ceesaan wuxuu leeyahay ri'ah ceesaan xoola marka iga qoro oo sheekada caawa socota waa sheekadii General Sheego nin ba caadi si bareer ahaa loogu duulay waxaa la rabaa in hubka laga qaato ujeedku wuxuu ahaa in hubka uu haayo laga facabo laga faramaroojiyo laakiin ninkii waa isdifaacay dagaal u galay xaaladdu waa fogaatay waa laysu ciidan wacday waa laysu tal wacday meesha waxay taagan tahay caawa sidii habeenkii General Sheego uu la qabanayay oo lagu xadgudbayay ayay taagan tahay marka ninkaas wuxuu noqonaa nin xamar shurunshuur ku ah ama waxay noqonee habar gidir iyo abgaal oo waa daandaansi
مركا وليبا وحاندها نينك أبقال أيان لدمعي إن هوبك اللقان ديكتو واركا إيقا قراري كا هوبك اللدمعي إن لقان ديكتو اللقان داسلو أبقالوا أنا هدرستي دي شغل حقا دي شغل هدي أي لبدا رير نقوم أيان وانين شرنشور أه وشرنشور هوية أه وسيدي نينكا كمسل هوية أه نينكا اللي إله هدو شيدو لو واحد قد بي لو واحد قد بي بريس واحد هنا أما ما تحس يسوي ليك لا لك هنا أما يسوق كرب الضوبين لك هنا وحكي الحياة بنا وحكي ماذا أنا لديها وحنا لو كل قاعد دورا والشمس دي أهيت آه كي محكمة تشوي إيش هذا ما تحس يسوق لا شوت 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 على لو كل قاعد دورا وركا أنت سام كدينيها بحيد أم بيك سوق لنا وأود تشوفنا وحنا ربعنا هل كان أنا لا يسكريو يدور لما تعسية وطالة الله بو تعسية وطالة يدور وكواسة كوين ما بالعداية مين كويني آه كويني وا. كويني وا. وعبد بوطان يند عسى يند عسى يسوكور داو عقراب تاه يساق لو ديوي مقالة برعالة جي مقالة برعوكو لنتي تحريب أقول لنتي تحريب markii uu la joogay dhul bahantay oo xabsiga dhul bahantay laas aanood ku jiray waa la dabiibay raashin baa la siinay waa la tacaalay iyaga inta meediyaha soo istaageen bay waxay codsadeen ana la zadaaya ilwaade rayaal maad kaleedi waa silac zayay waa rafaasayay sidii niman dhakhaatiir caalamiya qaba ama dhakhaatiir caalamiya u geeyaha waa la siiyay burca loo geeyay tahriibaad dilay tahriib tahriib wallahi ulintay حبدها هو دولة سوء أجستاجتوا قبيل سوء أجستاجوا حبرت شعلة دي مسوا قرب استاجي دولة دي ما كسوا قرب استاجي جوش شعلة مسوا قرب استاجي دولة دي مسوا قرب استاجي هو يدي غير كيسي قيس كيسي بين لغت أنا يكون كرس العان وأي إله يكبر يان إله النفط العافي وأي إله يكبر يان إله حبس جل البهنتك العد كان الذي بوكسه بحيوان ديكرا كان نادي أي كسر صارين وإحنا وما قبل هل كان وحنكوها يا كلب الله يسلم أحمر يو ولا وريتشين يو ولا لي يا هاي ولا لي يا هاي وحاد انتي فيصل عبد البوطن أرجع جحيه وينا فيصل عبد البوطن أياد انتي أيا لي وحبان كده هدوانا لكن بالمركو هاري بجيسي